waxaan leeyahay quraanka dhammaanteen aan ku wada hawlanaano caruurta yaryar iyo da'yarto qura yeynaanu dirin guriyaheena quraanka lagu barto oo quraanku ha noqdo mid gurigii ka baxaya oo lagu subcinayo lagu xafidayo walaalayaal quraanku waa hibada iyo hadiyada ugu weyn ee ilaahay uu nagu galaday subxaana wa tacaala dadkuna ilaahay waxay kolba u jiraan inta ay u jiraan quraanka kariimka ah hadday tahay barashadiisa ku cibaadaysashadiisa macnihiisa la fasiro la fahmo iyo ku dhaqankiisa intaba marka quraanka inaynu weynayno oo aynu intaasoo dhinacba kaga dhaqanno waxay sheegaysaa inaynu ilaahay raali gelinayno subxaana wa tacaala waxa kaloon baraarujin lahaa barashada qur'aanka iyo bariddiisu waa cibaado qofku da' kastaba ha ahaado hadduu qur'aanka baranayo ama uu barayo cibaadu ku dhex jiraa waa isagoo salaad tukanayo oo kale waa isagoo sooman oo kale rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo bushaareeya wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama waxaa idinku khayr badan qofka qur'aankii baranaya iyo kii barayay marka inaad labadaa mid u noqoto oo aanad qur'aanka ka caajisin marnaba aanad ka weynaan waa lagu weynaadaa qur'aankee lagama weynaado taasaan baraarujin lahaa da' walo innaga inaga mid ah qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu kalaamka ilaahay subxaana wa tacaala la noolaado ku noolaado marka dheerayn maayo hadalka waan soo koobayaa waxaan leeyahay qur'aanka dhammaanteen aan ku wada hawlanaano caruurta yaryar iyo da'yarto qura yaynaanu dirin guryaheenna qur'aanka ha lagu barto oo qur'aanku ha noqdo mid gurigii ka baxaya oo lagu subcinayo lagu xafidayo si shaydaankii uga cararo guriga suuratul baqara lagu akhriyo wuxuu nabigu xusay sallallahu calayhi wasalam inuu shaydaanku ka cararo ka fogaanayo waxaynu ducaynaynaa walaalaheen reer falastiin oo habeen dhoweydaan daawanayay xalqado ay lahaayeen oo qur'aanka kariimka abay ku xafidayeen ragga mujaahidiinta kuwa ugu miisaanka badani xufaad ay ahaayeen nin baa wuxuu soo ka mid a qolada iclaamka ayaa wuxuu soo sawirayay masaajidada iminka la dumiyey boqolaalka ah ama kumayaalka ah xalqadihii qur'aanka ka jiray mujaahidiinta ka soo baxee markii dambe qoriga qaatee yuhuudda quusiyey iyo nooca ay ahaayeen marka ahlulqur'aanku dhinac walba dabcan waxa ay yihiin kuwo hormuud ku ah mujaahidiin ku ah aad iyo aad baynu iyagana ugu ducaynaynaa waa la murugaysannahay ilaahayna waxaynu u baraynaa faraj deg dega iyagiiyo inta kale muslimka dhiban inuu ilaahay siiyo cadowgoodana uga hiiliyo aad baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121